madaxweyne ku-xigeenka Soomaaliland mudane Cabdiraxmaan Cabdullaahi Saliic oo uu weheelinayo wasiirka diinta iyo waqafta Soomaaliland Sheikh Khalif Sheikh Cabdullaahi Axmed ayaa maanta kormeer kadis ah ku yimid taliska ciidanka dadamiska Jamhuuriyadda Soomaaliland ee magaalada Hargeysa. Waxaana halkaa ku soo dhaweeyay taliyaha ciidanka dadamiska sareeyo guuto Axmed Maxamed Xasan Sawaaxili. Ugu horeyna waxaa madaxweyne ku-xigeenku uu salaan ka qaatay cutubyo ka tirsan ciidanka dadamiska, waxaanu soo maray xafiisyada kala duwan ay ka kooban tahay taliska guud ee ciidanka dadamiska iyo qaybihiisa kala duwan. Taliya Sawaaxili ayaa waxa uu warbixin dheer ka siiyey marxaladii uu soo maray ciidanku, iyadoo oo ciidanku uu ku jiray muddo kooban, haddana uu ku guuleystay inuu damiyo ama uu gurmado dhaliyo ama uu gurmado dhiilo kastanku had iyo habeen ciidanku had iyo habeen heegan u yahay u shaqaynta iyo badbaadinta nafta iyo maalka muwaadiniinta Soomaaliland. Waxaanu warbixin gaara ka siiyey dhacdooyinkii ka dhacay xubloodkii hore ee sanadkan 2022. Dhankiisa madaxweyne ku-xigeenka ayaa ka mahadnaqay soo dhaweynta aadka u sarreysa ee waxaanu tilmaamay horumarka xawliga ah ee ciidanku ku socdo isagoo jira muddo aad u kooban. Waxaanu ka marakacay in ciidanka dadamiska haysto dhalinyaro u carbisan xirfadda ciidanka dadamiska, isla markaana heegan u ah 24 saacadood badbaadinta nafta iyo maalka bulshooyinka heer Soomaaliland. Dhanka kale, wuxuu madaxweyne ku-xigeenku xusay in hiil iyo hooba qaranku la garab taagan yahay ciidanka dadamiska. Waxaanu ku booriyay inay dadaalka ay qarankooda ugu shaqaynayaan halkaasi ka sii wadaan. Axmed Qani, Star TV, Hargeysa. xawlaadaha lacaguhu xirfadaha cilmiga koray waa hanaan ku xidhan oo degdeg iyo xilgudashada xaslashada ammaanada xaqiiqdii dahabshiil baa ku caaneed. Ku dirsa dahabshiil, ku hel lacagtaada iyo dahab adiga oon isawlayn aqalkaad ku noolayd albaabkiisa joogana. Ayar fariinta lacagtaada ka eego mobaylkaaga Somtel. Ban xisaabta furan iyo xirfadaha wax soo saar hanaankii bulshada xeerkuna Islaam yuhu maanta kuu xasiliyee. Dhiga lacagtaada dahabshiil Bank International. ka furo dahabshiil Bank International akoonada kala current account, saving account iyo investment account. ku xidho akoonkaaga dahabshiil Bank International adeega casriga ah ee dahab adigoo isticmaalaya mobaylkaaga Somtel. Waxaad adeega dahab lacag ugu diri kartaa akoonkaaga, lacagna lagaga soo diri karo, si toosana ugala socon kartid dhaqdhaqaaqa akoonkaaga dahabshiil Bank International. Ku isticmaal mobaylkaaga Somtel adeega casriga ah ee 4G oo xawaarihiisu aad u sarreeya, kuna isticmaal meel kasta iyo mar kasta video call 4G. ku isticmaal simikaadhkaaga Somtel adeega casriga ah ee ila soo hadlo wadamada adduunka, qaraabadaada iyo asxaabtaadu ay kugula soo hadli karaan cod saafi ah iyo weliba qiimo aad u jaban. ku xidhnow shirkadaha xulkoodii dahabshiil group, wixii aad lacag dhiganayso iyo wixii aad lacag diraysaba ballanteennu waa dahabshiil group.